waxa maanta halkan oo ah xarada gaadiidka booliska Soomaaliyeed toobar lagu furay ciidamo ka tirsan ilaalada deegaanka xamar kuwaasi oo loo toobarayo habka ilaalinta deegaanka munaasabada furitaanka toobarka waxa ka soo qayb galay gudoomiyaha xigeenka amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada ugu horeen waxa halkan ka hadlay saliyaha ciidamada ilaalada deegaanka xamar kaasi oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka toobarkan ciidanka ilaalada deegaanka oo duruus ay leeyihiin siyaan waa mid canshuuraha bilicda magaalada nadaafada faydhowrka adaabta iyo nabadgelyada canshuuraha howlahaas ayay baraan ciidanka ilaalada deegaanka macallimiintooduna marka waxaan mahad ballaaran ilaahay ayaa mahad ba iska leh mahad labaad waxaan mahad celinaynaa macallimiinteena maxaa jira qofka hadduusan sharci aqoon bulshada soomaaliyeed lama horgeyn karo xagga dhaqanka aragtida iyo nolosha intaba qofku sharciga dalka hadduu barto wuu cabsanayaa sharciga uu iska ilaalinayaa ummaddu la dhaqmaan si asluubaysan oo wanaagsan ku dhaqmaya laakiin ninka haddii qoran la siiyo la yiraahdo abti oo adeero inta lagu keenay la iska deeyo wax ka soconaya ma jiraan gudoomiyaha kuxigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir maxamed axmed diiri iyo ayaa waxa ugu baaqay ciidamadan in ay qaataan duruusta loo dhigi doono isla markaana ay si wanaagsan u fuliyaan maadaama mas-uuliyad ay ka saaran tahay ilaalinta deegaanka marka tababarkan la idiin furayo inaad si fiican casharada u qaadatiin in shuruucda iyo tababarka la idiin siinayo aad si fiican u dhageysatiin maxaa yeelay waxaad tegaydiin oo aad rabtiin inaad u adeegtiin la rabaa bulsho aad iyo aad u daalan oo la rabo in maaragtay aad u adeegtiin oo aad ka bixidiin daalkaas ay daalan yihiin waxaana ugu dhib badan wax allaale iyo waxa maaragtay bulshadu ay ku daalaan markii laga reebo danahooda kore dowladnimada dadkii u adeegi lahaa oo dowladnimada fahansii lahaa oo waxa ay u baahan yihiin adeegyada ay u baahan yihiin dadkii gaarsii lahaa ayaa ka mid tihiin marka waxaa laynka rabaa si rasmiya inaad casharada macallimiintu ay siinayaan u qaadatiin sidii bulshada aa ula dhaqmi lahaydeenna aad halkaanaad ka bara doontiin aad qaadatiin tali ku-xigeenka booliska soomaaliyeed oo ka hadlay gabagabadii munaasabadda ayaa waxa uu si rasmi ah u furay tababarkan ciidanka ilaalinta deegaanka ilaalinta ku soo biiray dowladda hoose la rabo inaad sababta lankugu soo biiriyana waxay tahay waxaa laynka rabaa inaad shaqo fiican oo dardar ah aad la soo gashaan u faa'iidaysaan shacabka inaad adinkoo si hufan ugu shaqayn doona waa laynka rabaa inaad maaragtay ku shaqaysaan waxa la ina siinahayo ama booliisku ina siinahayaan ama saraakiisha ina xukunta tooska u hoos tegi doontaan ina siinahayaan ama maamulka gobolka ina siinahayo inaad ka faa'iidaysataan baa la rabaa si aad biri ugu shaqaysaan dadka shacabka adinkana uga faa'iidaysaan waxa laynka rabaa inayna noqon dad joogaan laakiin maqan qalbigooda maqan yahay inayna noqon baa laynka rabaa aad iyo aad baana wixii layna oran lahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga baa yidhi iyo taliyaha inu xukumaha annagu waxaan nahay la shaqayn baa inana waa in la shaqaynaynaa inaan maantay maaragtay halkan timaadaanna waa ku faraxsannahay gudoomiye aad baan ugu faraxsannahay in maantay aan ciidankan halkan aan ku tababarno dowladda hoose oo gacan laynka siiyo sharciga iyo sidii dadka loola dhaqmi lahaa inaan barno hab iyo ciidanka booliisku shuruucda ciidanka booliiska la baro intii in ka qusaysa adin kale laynka barhaya laakiin midka tooska ah waxaa ina bari doona oo aa ku shaqayn doontaan madaxdiinna ina bari doonta iyo meeshaa ka tirsan tihiin marka waa wax weyn oo farxad ah kuwa kaloo imaan doonaan haddii ilaahay masaasoo kalaan u tababaraynaa insha allah tababarkuna waa noo furan yahay aad iyo aad baana u mahadsan tihiin zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho